madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 15ka Abriil oo ku beegan maanta oo asteeyay maanta dirbeerista Soomaaliland isla markaasna laamaha dawladda ee kala duwan faray inay sameeyaan dirbeeris barito waxa ka codsanaya Soomaaliland boqolalo inuu go'aamo sodon kun oo geed beero qof waliba haddu ka badi karayo oo ka badiyo si aynu uga baxsano abaar ah hataba maalintaasi madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu asteeyay maalinta dirbeerista ayaan degmo ganacsiyada wajaale laga xusin isla markaasina ayna maamulka dawladda hoose degmadaas sameynin wax dirbeerisa taasina waxa ka xumaaday isla markaasina wax la yaabo ku tilmaamay shacabka ku dhaqan degmadaasi maamulka dawladda hoosena ku eedeeyay inay sameeyeen amar diido madaxweyne isla markaasina waxay shacabkani fariin adag u direen madaxweynaha qaranka mudane Biixi walaa Soomaaliland oo degay degmooyinka Soomaaliland dhan amar madaxweynuhu wuxuu ku bixiyay dirbeeris laga bilaabo gobolka Gabeelay way ka socotaa dirbeeris iyo gobolada kale magaalada degmada Togojaale wax dirbeeris la yiraahdo kama socoto dawladdu oo soo hortay dad arkay sababkaas oo qaralanta waxa dadkeedu kuma horyaalo magaaladu waa bilaadhir markaa amarkii madaxweynuhu soo fuliyay waxay magaalada degmada Togojaale maamulkay uga qayb qaadan waayeen dirbeerista ayaan garan weyn jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ballan qaaday dhiraynta wadanka magaalada Togojaalana siday u dhan tahay wax dhir oo wali laga beeray ma jirto shacabiguna xataa uma jeedo dawladduna maamulka halkanina uma muuqataba maanta oo ay tahay ama madaxweynuhu asteeyay maalinkii dhirbeerista qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxay ka socotaa Gabeelay Hargeysa gobolada Soomaaliland dhan way ka socotaa wajaalana waa idinka arkaya oo socod baad ka hadlasaaya xashiishkii baa dhex buuxa oo dadkii baa nadaafad darro ka cabanaya oo maxay ahayd isbitaalkii magaalada waad arkaysaa oo riyaha galaba Hargeysa miyaana xukuumadda soo dhaafin magaaladu waa dhirta waa yaaba dawladda hoose magaaladu inay lagu jeedaan malaynaya dhirta kuma la jeedaan inay malaha beeraan magaalada waa dawladda hoose dayna beena beerta dhirta magaalada mar wax geeda oo la tilmaamo waa ma leegade sidaanta Ethiopia dhirteedu isqarisay guuleed Cali Ibrahim Kacase Sub TV magaalada ganacsiga Wajaale.